kulan xasaasi ayaa maanta dhexmaray wafdi ka socday xukuumadda oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha somaliland mudane maxamed nuur caraale duur taliyaha bilayska somaliland mudane saqadhi dubad iyo taliyaha militariga somaliland mudane jirif kulankaasi oo ay ku waajaheen salaadiinta isimaha iyo madax dhaqameedka kasoo jeega deegaanada bariga gobolka awdal kuwaasi oo uu hogaaminayay suldaanka ugu daada weyn gobolka awdal suldaan saleebaan cali ismaaciil kulankani oo ka qabsoomay degmada labada dhinac isku weydaarsadeen hadallo xasaasiya
dhinaca kale ugu horreyntii waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo soo bandhigay macluumaadkii iyo dambiilayaashii dilalka qarsoodiga ah ka geystay deegaanada u dhexeeya Dilaa iyo Gabiley, halkaasi oo uu ka magacaabay dambiilayaasha magacyadooda isla markaasina uu sheegay in qaarkood ay gacanta ku soo dhigeen, qaarka kalena ay filayaan 20-ka cisho ee ka hadhay 45-kii cisho ee ay qabsatay xukuumadda Soomaaliland inay ku soo qaqaban doonaan. Iyadoo 20-noo hadhay ayaanu halkan ku nimid. Maalintii horena 3-dii cisho markay dhammaadeen ayaanu halkan nimid si ballamaha iyo ahdiga iyo waxqabadka intaba looga xisaabtamo. Markaa taasaanu muujinayna runtii baaristii waa halkan ay nooga tahay oo soo bandhigay. Maantana warbaahintaanu bandhigay Gabiley wixii aan ka idhina warbaahintaanu bandhigay, Dila waxaan ka odhanaynana warbaahintaanu bandhignay. Caawa haddaa tii Gabiley doonaysa inay daawataan TV-yadoo dhan ka daawan life bay ku jirta. Marka caawa maanta waxba qarin mayno, waaye annaga jawaab baa naga sugeysay. Halkan jawaab baa laiga sugay. Jawaabtu waxa weeye waa ta halkan ku qoran wada galaya. Sidoo kale tolkii wax loo tirinayeyna iyaga jawaab baan ka sugay iyaga. Hadda maydaan qodax lahayna karta qoladiina halkan fadhidaayo maydaan qodax lahay dabadiin halkii hore ku maydaan ay keenay wax badan baa dhacay. Marka haddana falka bilowgiisu waa masiibada bilowgeediidii. Marka iyaga jawaab baan ka sugay. Jawaabtii markan soo ururiyo tolkii wax loo tirinayay walaaladood wixii ay keenaan kumay qanin. Jibriil Abukur way sii jifeeyey markan af carabka ku ballaadhiyo reerkii wax loo tirinayay walaaladood jawaabay ku soo cesheen. Jawaabtii walaaladood kumay qanin, kumay qanin oo lamay qaadan way ka diideen. Waaye xukuumadduna jawaabtii ay keeneen kumaanaan qanin annana. Waayo waxay khilaafsanayd baarista xukuumadda samaysay bay khilaafsanayd. Marka annana kumaanaan qanin. Waaye waxaan gelayaa marka baaristii waxa dhacay dil baa dhacay Seemaal buu ka dhacay. Waxaa dhintay 3 marxuum oo kala dayib maal dhuwal Cumar dayib maal Ismaaciil Maxamed Caatiye allahuma xaristo 3 dadka gacan ka xaqdaran bay jiraan. Runtii dadkii eedda loo haystay eedaysanayaal iyo waayeelba waan qabqabnay intii hore, laakiin maanta waa inoo kale cadi. Wixii aan ahayn eedaysanayaal Gabiley baan maanta kaga dhawaaqay cuqaashi waan sii daayay. Eedaysanayaal wixii aana way ku hadhayaan wixii aan eedaysanayaal ahaana xorriyadoodii baanu soo celinay. Waxaanu hadda daba joognaa 8 gacan ku dhiigle ku eedaysan iyo odaygoodii oo liidarkooda Cabar Xareed loo yaqaano 9-kaana raadkooda aanu ku joognaa. Warbaahinta magacyadoodii waan gashay, haddana waan sheegi karaa. Nin waxaa la yidhaa Cismaan Cali Ducaale Deglaha loo yaqaanaa, Jimcaale Yabaal Xirsi, Shucayb Cismaan Xirsi Go'aaye, Afyuub Aadan Degal Fadhi, Yaasiin Axmed Nuur Qufl, Cabdi Cumar Cismaan, Maqas Maxamuud Maal iyo Mukhtaar Xuseen Mukhtaar Gane loo yaqaano 9-kaasi waxay ku eedaysayeen inay dilka rankii fuliyeen. Waxaa dheer 2 nin oo hawsha si fiican u qabanqaabiyey oo injineeriyey, 2 nin gawaadiidkana ku qaaday, rasaastana u qaaday, nin wuu xidhan yahay, nina waa la doondoonaynaa. 9-ka waa doondoonaynaa. Waxaa timid 2 qof oo aydinku xaggiina eedoodii laga qaaday, 2 qof markhaati 2aad ma yelin, laakiin kani waxa 9-ka qof ku soo arooray khabrul mutawaatir, qof kasta wuu xushay, qof kasta. Marka inta xogtii u badnayd heshay ayuunu halkan aan ku soo bandhigeen. Waxaa jira dad kaloo la eedeeyey, laakiin aan warkoodii aanay deel aan marag badan aanay ama hal marag oo keliya uu sheegay ayaa halkan noogu qoran. Insha allah waxaa maanta talada la wareegayaa 2 taliye ciidda qaran, intay ku dhuumaalaysanaya waa la gelayaa, go'aamadana waan idiin sheegayaa. Halkan waxaa kaloo ka dhacay marag baanu haynaa raggaasi inay dilka geysteen. Sidoo kale nimankaasi waxay qaateen taleefankii goobta lagaga tegey bay qaateen, fariide ahaay waxay isticmaalayaan muddo 10 cisho ciddii la xiriireen iyo ciddii khalabana iyana waa la hayaa, iyana waa marag kale oo caddaynaya inay falka fuliyeen. Marka cidda dhaar keentay waa ayaan darrowin maaha arrin wax qabta. Weligeed baa la arki jiray nin wax xumeeya, nin wax wanaajsan ka dambeyn jiray, nin wax xumeeya waa inuu nin wax wanaajsan jiraa. Marka haddii ninka wax xumeeya
ومن كلوه حمايه ويمادو ارلد وي في سهاديسا نبت قلينا هيرمين نبت قلينا هيرمينو مركا حمالي وا دعدا لكنك حاجه قادن الخوي لا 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 وار قلي وحا كلو ايا درا كان جبيرينا كشيري يدو ان من مقيد لا ما انتي واحد عين الا يرا وا دارن معقول ما معقول ما يغنا وا نو شيغني غوبتي لا وا كشيري سيدا كدي وا هلكاسي كا هدلي قار كميدا واخ غردك يا مدح دقميدكا kasoo jeeda deegaanada bariga gobolka awdal kuwaas oo halkaas kasoo jeediyay hadalada duur xulaha isla markaasina ku caanantay xukuumada isla markaasina caanan soo jeediyay qaar kamida hoggaanada iyo madaxda sarsare ee xukuumada Soomaaliland لا ديري ميدو وسيرك داخل كوكو سابسي هاي بدلو حكو سابسي هاي جنك بوريسك اني بدن تري بعض وهي كو لقر حد سوي راها دلعنا ميدور نبت بان رادين ايا كيو الرئيبا تورت تاريخ دا واي كوكو خرط صول الله هو بانت قبكا انك يجبري وبقى رجي ورن جرا بعيدة هذا هو تاريخي كوة زنك لو حان لها هاي انتي كالوان نسوار دمي رقا افر يو طبان خاها رودة ايا بير ايا حولة نقود حد دل انت هو هاي سجن نمال نيدقا كوة عجيب مركي هبري ونسو حدي دي لان اتنا مارسا سوقا قمتو دي دي تانا هو دقان كاكا يري نحريست لا مثل ده حاط بان قدر سن يقول بقى قلتي سؤال الله وعطي يوم كان لي يوم كان روح يقول كان دكت مجرى دي كوكا لو يجي سوجي ده وكا إلى المية كان هو حوالي أقول لك أنا هلا يا هلا كل شيء سكر لا بقنا دولة الصومال اللي نكتب كي يقولوا كي قاضي إسناك قاضي وأنا غير هملي دوال لك عشان كمان دليل فوت هقول هذا دوال لك عشان كمان دليل هرو جوي هو كان دي قال يدي نوتا كان لي هو دا كم لي يسي تا هو كوان دي الا حد كانتو انا دوله دي يا من انا ايغا وكيلا او جانا كود تاسرو واتا وحن كان كبري وادو اكسنتي أدار هذا الدين تو، كو أرلي أبانا هني كوا أنا كاتج عليا نبض، ناري بات هاي، أدار هذا كون ناري كم تي أدار يا نبض، كو ما كاي أنا أرلي أبانا، واكاس، هل كيزا لوك تداي يا ناري سو، and جانا كجديد يا، تاريخ الله ما تماها خروتين، شو يا وان مغلين غير نور بان وكيل كتاي جبرا بكرو وكيل كمين هالتين. أمرنا هذا مو بين هذا ورشة يسوق على شمت لا بد يد ما ذاك وخيرة لا بد يد ما وهو هذا شأنه معي أنا هو ذي طاي أبا هاي لا تشي الكين تجي أدونه الكين تجي آه نارتي ده ولدن قال حد يسوي رجنو ده وانا قاعد قال حد يسوي رجنو قال كي هذا السير يكون ها اس ام ام ويسوق عبتي دي بقوم أنا أقول هبارة جهلة دي بقوم أنا أقول هبارة والله سديت كوكو فيد كوب هاي سجى سدين ولا أرتي سوق رئيس تاجر حجز أنا أيوب أرتي الغافورين اللي سوق كيد دي لوا ده قول ورا بان كبا عليه قول كلا جبي ده دون دوري سالا يكون تاو أبت هدي هل كيو كده رئيسة ده واحد اللي قومي وين اللي على ما جبت رير رماتا وصوت وصل ده أربعون واحد ده قال دوت دل أنا يخوتا سيدا لا إن أعرف الله إلا وي كو أديك حقامي يا خوتا خلنا واروي لي وسيرك وانو دقا ورنا سمو قرنس وارك عالتين يكو جرتا ملحويني سمروك اللي قول لينا يا أمر يرنور وكما حميش انتو إيساق ما حيا نبال هداد هيسا أنا يخوتا ولا هداد هيسا صدون إلا نو دلك سوما ولين قلو حبيت ننسي حاليا مجرو تقال فضوط بارا لبرتي يعني هو حلوة ما يسألوك حوتي قاعد يساقوش كاكا هرنانو لها